magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe aan xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlay amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe, waxaana ka qayb galay saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala deegaanada maamulkani Hirshabelle sida taliska qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale shirka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan qaybaha kala duwan ee ka tirsan dowlad goboleedkan Hirshabelle, gaar ahaan gobollada Hirshabelle ay ka kooban tahay ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Sidoo kale madaxweynuhu ayaa waxaa laamaha amniga uu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta shacabka ay la leeyihiin saraakiisha iyo ciidamada ka howlgalaya deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabelle. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa sihayaal wasiiro oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkan Hirshabelle iyo midka amniga. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.